wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed qaybna uu ka ahaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Sareeyagaas Maxamed Sheekh Xasan Xamuud ayaa maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Cadaado garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ayaa wafdiga waxa ku soo dhaweeyay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka qaybaha kala duwan ee bulshada taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Sareeyagaas Maxamed Sheekh Xasan Xamuud oo ugu horeyn warbaahinta kula hadlay hoolka nasiinada garoonka ayaa sheegay in ujeedka u yimaadeen magaalada Cadaado ay tahay dib u dhiska ciidanka booliska kuwa ka howlgala Galmudug tababarna loo soo xirayo ciidamo muddo tababar uga socday magaalada Cadaado socdaalkeena wuxuu qayb ka yahay sida aad socotaan booliska Soomaaliyeed oo hadda dardar gelinaya qaabka booliska federaalka u shaqeynayo iyo sidii loo dhisi lahaa booliska goboleedyada oo ay runtii il gaar ah ku hayno booliska Galmudug oo hadda aan u tababarnay ciidan aan rabno inaan soo gabagabeeyno goordhow wuxuu kaloo socdaalkeena intaas u heliyaa booliska federaalka ah ee ku sugan gobolka naftirkiisa inaan soo ogaano xaaladooda sida ay tahay iyo arintii kale ugu muhiimsan maanta Soomaalidan ay naga dhowrayso oo ah sidii doorashooyinka la filayo inay bisha soo socdo ay qabsoomaan u qabsoomaan si xasilooni maadaama aan ahay madaxa guddiga qaran ee loo xilsaaray arrimaha doorashooyinka xagga amniga marka runtii farxad weyn ay ii tahay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kaga mahad celiyay taliska booliska Soomaaliyeed ka qayb qaadashada dhismaha ciidamada gaar ahaan booliska waxaana uu sidoo kale madaxweynuhu faahfaahin ka bixiyay kulan uu Muqdisho kula qaatay safiirka dawladda Mareykanka oo fadhiya Soomaaliya oo ay ka wada hadleen duqeyntii dhawaan ka dhacday koonfurta magaalada Galkacyo taasoo lagu dilay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug dabcan aniga safar gaaban ayaa waxaan ku tagay magaalada Muqdisho ujeedada safarkayga waxay ahayd inaan halka kula soo kulmo wafdi dawladda Mareykanka ka socday arrimihii ku saabsanaa duqeyntii 28kii bisha ka dhacday magaalada Galkacyo runtii wada hadal dheer oo aan galnay wafdigaas isfaham iyo isku soo dhawaasho aad u badan ayaan arinta ka yeelanay iyo inaysan mar dambana dhicin wada shaqeyn rasmi ahna ay maaragtay labada dhinac ay yeeshaan arinta ayada marka si guul ah ku soo dhamaatay si isfaham ku soo dhamaatay anoo munaasabadan ka faa'iideysanayo waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Galkacyo anigu uma arko inay Galkacyo dagaal dambe u baahan tahay Galkacyo waa magaalada kaliya Soomaaliyeed ee kala qaybsan waa ayaan daro runtii anagu haddaan Galmudugna raali kama nihin kala qaybsanaanta magaalada waxaan rabnaa magaaladaasi in hal gacan iyo hal maamul ay gasho Cabdisalaan Cabdullaahi Cumar Duceysane Kalsan TV magaalada Cadaado